from Noria, taxomike, tak adni hatial tat kalinsor. Thank you that you helped kalinsor. Degmada kalinsor ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday mashruuc lagu ifinayo magaalada loogana saarayo mugdiga ragaadiyay degmada iyadoo la adeegsanayo tamarta cadceedda lagu shido isla markaana la surayo wadooyinka magaalada reerar ka tamar qaata qoraxda. Qolarrada aan ka hirgelinay aan hirgelin doono waxa waa 110. Wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe ayaa sharaxaya tirada leerarka cadceedda ee loogu talagalay mashruucan. Qolarrada aan ka hirgelinay aan hirgelin doono waxa waa 110. 40 Galinsoor ah, 40 Balanbal ah iyo 30 Dhuusamareeb ah. Marka muhiimadda u dooran inaan Galinsoor dhagax dhigi 110 kaas u noqdo. Waxa dareemka tii inaa muhiimad aad u weyn inaan tusno dadka in deegaankan waa deegaan wax badan ma aragtay leh maamsana ama waxba soo gaarin uu yahay wixii ugu horeeyay solar risk ugu horeeyay soo gaaro nalalka wadooyinka cadceed ku shaqeeya inaa tahay aadna baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka ku nool nalalkan cadceeda waxa soo kordhin doona saddex waxyaabood oo loogu talagalay donor risk ama dadka deeq bixiyayaashan ugu talagaleen mid ah xasiloonida ama wax la yiraahdo stabilization in maaragtay nabadii iyo dadka ay ku dhiiradaan waqtiga rabaan in maaragtay laamiga la mari karo ama la socon karo horumarinta dhaqaalaha dukaamada ku yaala meelaha nalalka laga soo roodhan ama wadooyinka dadka hadda waxay ku dhiiran karaan inay maaragtay furnaadaan waqtiyo fiican ay ganacsadaan. Waxgaradka deegaanka Xubno Matalayay oo lahaa rag iyo dumar ayaa soo dhaweeyay mashruucan waxaana ay uga mahadceliyeen maamulka Galmudug. Nafaca uu leeyahay iftiinku waa maxay? Nafaca uu leeyahay waxa weeyaan in ay dadku ku naaloodaan oo gabdhuhu ku nabadgalaan oo gabdhaha aan la ka qabsanin oo gabadha suuqa aadaysa aan dhagax la iiga dhufan oo sargaalka meesha waardiya aan dhayb iftiinku muhiimadiisu tahay. Gaar ahaan waxaan u sii mahadcelinayaa dowladda Galmudug oo iyadu barnaamijkan in reer Galinsoor ay helaan solar system solar ay helaan iyadu ka shaqeysay wasiirka iyo agaasimihiisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Galinsoor waxa ay ka mid tahay deegaanada Galmudug ee soo kobcaya xilligan, waxaadna moodaa inay sameynayso horumaro la xiriira kaabayaasha bulshada. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.
degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilaawday mashruuc lagu ifinayo magaalada loogana saarayo mugdiga ragaadiyay degmada iyadoo la adeegsanayo tamarta cadceedda lagu shido isla markaana la surayo wadooyinka magaalada reerar ka tamar qaata qoraxda. Wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe ayaa sharaxaya tirada leerarka cadceedda ee loogu talagalay mashruucan. Waxgaradka deegaanka xubno matalayay oo lahaa rag iyo dumar ayaa soo dhaweeyay mashruucan waxaana ay uga mahadceliyeen maamulka Galmudug. Galinsoor waxa ay ka mid tahay deegaanada Galmudug ee soo kobcaya xilligan, waxaadna moodaa inay sameynayso horumaro la xiriira kaabayaasha bulshada. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.